dawdiyal waxaan dhex taaganahay mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala agagaarka isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho halkan sidaad u jeedaan waxa gubtay dhamaan agabkii yaalay waxana markaasii dabkan ka dhashay sida la sheegay koronto kaas oo markaasii ku fiday goob kale oo ganacsi oo ka agdhowaa ama ku dhignaa goobtan ganacsi ee gubtay halkan waxa ay ahayd mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho waxana markaasii qasaaraha dadka leh ay noo sheegeen in ay ka badan tahay ilaa $20,000 sida markaasii ay noo sheegeen dadka lahaa halkan qaar ka mid ah ganacsatada ayaa la hadlay shabeelle waxayna ka warbixiyeen qasaaraha dabkan ka dhashay dukaankan gabadhi lalata lahayd waxa waa meel adii oo qudaar iyo adii supermarket camal ahayd roobta adii bil camal ay furan tahay marka waxa waaye maqaayadan u dhigan oo afar dab kacay marka waxa waaye dabka alxamdulillaah qasaarna feed ma jirta laakiin mid maaliyadeed ay jirto wallahi kulay taba adii bil camal meesha aan furan tahay mar dhawaa loo soo adeegay marka waxa waaye kulay taba adiga dhowr iyo adii $10,000 waa dabka wuxuu ka bilowday maqaayadan afro ka bilowday kulay taba qaybta kushiinka camal ah oo dab ka bilowday koronto miya sam gas miya waxa ilaa hadda waa la fahmi laayaa gurmadku maasha allah waa soo gaaray waxa waaye alxamdulillaah wixii oo alla ugu talagalay waa ku beec wixii kale waa laga ceymiyaba inta ceymata adiga khudaartaa badanaa ceymatay laakiin bagaashkii kulayta waa ku baabaay dabka wuxuu u bilowday dabka saqafkan kor uu qabsaday waa korontada hadduu dabka qabsadayna waxa weeye dabdamis uu dib dhacay dhallinyaradii shaqaalaha meesha joogtay day waxay qabtaan bay garan waayeen culays badan waa u jirtaan khasaaraha meesha gaadhay hanti badan baa meesha ku baabaaday marka sidaasay wax u dhaceen hantida meesha khasaartay waa hanti badan ilaa $30,000 waa wax caynta ma jiraan waa gurigii baan dhex taaganahay wareeggiisoo dhan wixii yaalay iyo wixii lagu shaqaynayay waxaasoo dhan way baabaaday way isku baabaaday qaybtan waxay furan tahay taqriiban laba sano ay furan tahay walaahi qorshaha dee waxa weeye qorshuhu iska imaan doonaa dhibka bacdi buu imaan laakiin hadda wax qorshe iyo baleen oo meel saaran ma jiraan waxay ka kala koobnaayeen materiaalka alaabtii qalabka lagu shaqaynhayay lacaga caddeyn ah waxaasay ka koobnaayeen iyo wixii hanti oo meesha macnaha dee yaalay oo kale oo lagu shaqaynhayay waxaa la shaqeeyey dhowr isbuuc laba isbuuc saddex isbuuc baa la shaqeeyey bishaan adigu wixii hadda maarta la shaqeeyey wey maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa markaasi ku soo badanayay dabka ka kaca goobaha ganacsiga sidoo kale guryaha kaasoo markaasi geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale mid hantiyadeed Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.